Assalamu alaikum. Ramadan Kareem. Waxaan Anzahom. Waxaan ku taashaa Catford. Waxaan tusinaynaa maanta waxaan hayno. Waxaa ka mid ah kuraasta, fadhiyada. Soo hadda waxaan tusinayaa alaabta. Waxaa hadda idin tusinaynaa kuraastan qadada. Waa yar yahay, basbaas badan kama qaadanayo. Haddaad rabto waa weynaynaysaa. Haddii martabigada ku timaado, saana u fureysaa. Waa fududaa si loo isticmaalo. Hadhow marka iska xireysaana dhahaysaa. Waa kasaa uu qurux badan yahay, kalarayaal kala duwan haynaa sida madow, kafeey, kareem, wax kastaa haynaa u baahatid. Hadda waxaa idin tusinaynaa kuraastaaso u fadhiga. Sidaad u jeedin, fadhigan quruxda badan aan hayno wuxuu leeyahay kalarayaal kala duwan, waxbaa kala walwalin kalarkiina. Waxaan idin tusaynaa xataa haddaad ku daashid inaa filifirsanaysid aad daashid ama marta ku timaado, waxaa samayn kartaa kanaa kaliya ku noqon karo. Xataa suu kala bixinaysaa mar sida ku timaada seexinaysaa stor yar kuleeyaha hoos, markaa hagaajinaysid hoosna waa easy. Sida u hagaajinaysid, you can clean hoos oo xaqin kala gashan kartaa ama waxaaga haysatid, waa easy si loo isticmaalo. Kursigaana hadda idin tusinayaa. Waa kasaa sariirtii waa kariga kartaa, baasu kala bixisid. Kursigaana u jeedin wuxuu leeyahay maqaasiinka yariiska. Sariirta waa kasaa u ahay. Kalaradiisa waa idin kala bedelaa, dhib ma laha, qurux waaye. Waxaa waaye xalaal waaye alaabta. Haddaa oo gadanaysaa 4 sano oo entrance waaye. Haddii maajiso dukaankan waxaa ku imaanayaan oo kala wajid alaabtaada nika kuri kugu yaryahay ama kaa weynyahay. Waxaad imaanaysaa suuqa, hadan waxay ku dhahayaan shaqaalaha kusoo direena kuu sameynayo, waa kusoo cabirayaan. And then easy. Kana waa kursi kaloo qada ah, sidaad u jeedaan. Kursigiisa waa leather, kalaraya kala duwan uu leeyahay, waxbaa ka cabsanayn kalarkiisa. Haddaad wasaqaaga daataad tiraysaa, easy waaye. And then haddaad uku marti badan ku timaadaa rabtid inaad weynaysatid, waa weynaysanaysaa sidaan arahaysaa. Waa easy sida loo isticmaalo. Waa sidaas. Kursigan waa kursi kaloo fadhi ah, saad u jeedaan. Wuu qurux badan yahay, kalaryaal kala duwan baa leenahay. Waxbaa ka cabsanay kalarkiisa sida hore idinku sheegaba. Kuraasta aad u qurux badan yihiin, fadhigiisa, everything. Haddaa imaadiin waxaad idin samaynaynaa 60% off. Kuraasta waa lana soo cabiraa gurigiina nagala imaanayaa. Kusoo dhawaada Anzahome.